wararka naga soo gaaraya magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ilowareedyo ka agdhow halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in qaraxa uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso wararka naga soo gaaraya magaalada jowhar ayaa tilmaamaya in qaraxa uu ka dhacay goob maqaaxi ay fadhiyeen xildhibaano ka tirsan hirshabeelle waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dhowr qof ay ku dhaawacmeen qaraxani weli lama oga khasaaraha rasmiga ee dhimashada wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in laba xildhibaan oo katirsan baarlamanka hirshabelle ay ku dhaawacmeen inkastoo aan la xaqiijin karin waxaana goobta gaaray ciidanka booliska hirshabele iyagoona halkaasi ka sameynaya baaritaano kala duwan weli kama aysan hadlin mas-uuliyiinta hirshabeelle qaraxan ka dhacay magaalada jowhar joar ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dhowaan la filaya inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay hirshabelle maryan cali nur maarizax cper tv muqdisho oo ku hadal bihii oo dhandadar oiku darso fariin kasta o aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed aargees ama xidig aba eberaba aargeeiticmaal habakada ugu balaahan geyga somalilan